wararka naga soo gaaraya garoonka aadan cadde magaalada muqdisho ayaa sheegaya ciidamada nabad sugidda ee dalka Soomaaliya ee ku sugnaa garoonka inay gacanta ku dhigeen lacag cash dollar oo aad u fara badan taasi oo ku jirtay 3 boorso oo waaweyn. lacagtan oo lagu qiyaasay malaayiin dollar ayaa lagu qabtay saraakiil ka tirsan safaaradda Imaaraadka Carabta ku leedahay dalka Soomaaliya oo la socday diyaarad yar oo saaka soo cagadhigatay garoonka magaalada muqdisho ee aadan cadde international airport. ciidamada nabad sugidda ayaa la sheegay inay su'aalo weydiinayaan saraakiisha Imaaraadka Carabta oo markii hore diiday boorsooyinkaasi in la baaro dibna ugu celiyay diyaaradii keentay iyadoo looga shakiyay lacagtan in lagu maalgelinayo qorshaha lidiga ku ah dawladda Soomaaliya maadaama uusan wanaagsanayn xiriirka ka dhaxeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. war kale oo soo baxay ayaa sheegaya in la xayiray diyaarad yar oo lagu wareejiyay qayb ka mid ah lacagtaasi taasi oo ku wajahnayd mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. saraakiisha ciidamada nabad sugidda ayaan weli ka hadlin lacagtan ay qabteen iyo halka ay ku socotay, mana ahan markii ugu horeysay ee la qabto lacag dollar cash ah oo laga keenay dhinaca Imaaraadka Carabta taasi oo ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee aadan cadde. warar hoose ayaa sheegaya in qayb ka mid ah lacagtaasi loo waday maamul goboleedka Puntland kaasi oo loogu talagalay in lagu khalkhalgeliyo ammaanka dalka Soomaaliya. dhacdadani ayaa imaanaysa xilli magaalada muqdisho ay ka taagan tahay xaalad adag oo u dhaxaysa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha oo dhinaca iyo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari. warka ayaa intaasi ku daraya in loogu talagalay lacagtan in lagu meelmariyo mooshinka hor yaala baarlamaanka dalka Soomaaliya ee labada garab ay isku hayaan. Imaaraadka Carabta ayaa iyagu geed gaaban iyo mid dheerba u fuulay sidii ay u manjaxaabin lahaayeen hanaanka dawladnimo ee dalka Soomaaliya. Imaaraadku waxay duulaan qaawan ku soo qaadeen badaha dalka Soomaaliya iyagoo la wareegay qaar ka mid ah dekedaha dalka Soomaaliya, hamigooduna uu yahay inay gacanta ku wada dhigaan guud ahaan dekedaha dalka Soomaaliya. ilaa hadda ma jiro wax war oo madax bannaan oo ka soo baxay dhacdadaasi, balse saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in saacadaha soo socda ay warbaahinta la wadaagi doonaan halka laga keenay lacagtaasi faraha badan iyo weliba ujeedada loo keenay.